akhyaarta oo jeedaran sida taqaalay ku dilay waa aragtaa madaxa dhiig bay iga furan waan garan karaa anigu ma taqaana waa nin weyn baana wadkiisa waan aqaanaa ninkay dilay maanta waa farmaajo nin kaloo maa farmaajo jiraanida ciidamo booliis ay igu taxan iyo military baas ay igu wareegay iyo diyaarado guuxa waa maqla saaniya sanqadha marka akhyaarta haddaan caawa kale anigu tegay waxu ka furan ka furan waxaas oo garacaya waa booliis waxaas waa military waxaas waa askar farmaajo ay soo diray waxaa laygu dilaya maanta haddaan dhinto waxa wey waa somaliland darbaata intaasaa laygu dilaya maanta waxaasoo labar la geystay kale anigu dhintay waxaan iga dardaaranay qorta waxaan dilayaa soomaaliland waa muqadis meel kastaa joogtaan farmaajana waxaan ka codsanayaa in dadka soomaalida oo dhan dadka soomaalida dhan inay ku kacaan baan ka codsanayaa oo waxa wey gacan loola tago waa dhintay anigu waa dhintay ajeedaas aan gurriyo aragtaa gariirkaas waa wadnaha iga saas u kurbanayo wadnaha wey waxaas meel qaramaa.